ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ninkeen ninka garanayo geeri iyo nolol hadday geerihiisa arkeen ii soo tebiyaan hadday noloshiisa hayaan ii soo tebiyaan hooyo khadiijo xaaji maxamed oo ku sugan boosaaso kana timid magaalada goday oo ka tirsan ismaamulka soomaalida etoobiya waxay baadi goob ugu jirtaa wiilay dhashay oo ay ugu wardambaysay 14 sano ka hor xilligaas oo ku sugnaa magaalada boosaaso ee gobolka bari cabdifataax maxamuud cabdulaahi dhagaqool waa magaca wiilka ay baadi goobka ugu jirto hooyo khadiijo oo markii ugu wardambaysay ahaa bl ka dhex shaqaysta boosaaso inkasta oo aysan haysan sawir ama wax caddaynaya muuqaalkiisa si ay ugu fududaato helitaankiisa laakiin waxaa ku weyn dareen hooyonimo oo ah inay heli doonto haddii uu nool yahay cudur iyo caafimaad hadduu xanuunsan yahay hadduu dhintay ninkii markaa warka hayo hadduu nool yahay ninkii yaqaanay ama arka cabdiqadar baa la isla baxay laakiin anay cabdifataax maxamuud cabdulaahi oo dhagaqool ku naanays dheer baana u aqiinay marka haddana si naxariis ummadda waxaan codsan hadday beer leeyihiin iyo hadday baabuur wadaan iyo hadday dibad joogaan meeshay joogaanba ilaa garawe ninkii ninkaa garanaya inuu warkiisa ii soo tabiyo beled iyo baadiya beerley iyo magaalada dhexdeeda ninkii garanaya cabdifataax maxamuud cabdulaahi awoogiis dhagaqool ku naanaysan yahay halkan boosaaso looga bixiyey cabdiqadar beele ahaan jiray sidii laygu yidhi anigoo hooyada khadiijo xaaji maxameda oo goday ka imid ayaa raadinhayay intaasoo 20 beri camal baan joogaa warkiisa ma hayo ummadda waxaan ka codsanayaa soomaaliyeed ninka hadduu xanuunsan yahay oo dhimarka ka xanuunsan yahay hadday garanayaan inay ii soo tabiyaan hadday caafimaad qaba oo dhulka uu budleen oo dhan gudaheeda meeshu ka joogaba hadday garanayaan ii soo tabiyaan haddii intuu tahriibay ama ururadii onlf uu raaco ku dhintay ama tahriib uu ku maqan yaho ku dhintay ninkii garanaya kolley dhallinyarada waa isla socotaa inuu ii soo tabiyaan ka codsanaya 20 maalmood ayay ku sugan tahay boosaaso taasoo socdaalkeeda ka soo bilowday magaaladii markii ugu wardambaysay uu ka soo dhaqaaqay xilligii uu imanayay boosaaso waxaana ay ku rajo weyn tahay helitaanka wiilkeeda oo muddo dheer ay ugu dambaysay cabdiqani boose sbc boosaaso anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir